ومر كلية برنامج كني برنامج كني حكاية كسوي كمرتدى إيه مادة يفسكها شكوى إنه لها كنت شكي شكو برنامج كان شكوى كواحد يكسو تبنا وقطع وطن وصحيل ولا سعطان سومال نيوز تي في وهم مدرسة كل كنا ويقع في في مركز تام برنامج كبلابي أنا وان ذي لها هاي لا بينا بلنتنا خصوصنا ذي كل كنا waxay balantay inuu taa marka ka soo dibirtaan hadalhaynta qabyaalada ka soo hidigtaan unista chaadka idinku araysan timaadaan qaladiina fiidka ha kula dhicin arruurtiina carada soo qaata konta sheekiya sheeko qoraalkan ka sameeyey sheekooyinkan laba ka mid oona kristoo idinku faraxsan seexda barnaamijkeenna haddaba madasheenna kulankeenna waa labada sheekaan idiin hayata hore waxaa ku dhigeeda liyaha umaba hee umaba baahni allaba ima baahin bini aadamka jirkiisa xubnaha ilaahay ka abuuray mid siyaada ama aan loo baahnayn ma jirtee wayse sii kale muhiimsan yihiine maskaxdu waa xubinta u qaalisan ee jirkeenna wadmaha isna la tartama oo aan ka dhicin waxqabadka maskaxda iyo faa'iidadeeda iyo qaybaheeda kala duwan waxaynu u daynaynaa aqoon-yahanadeenna takhaatiirteenna iyo culimadeenna biologiga hase yeeshee sheekadeenna waxay ku aroortaa ciidamada ee ciidamada haddaynu ogno qalabka sida adduunka haddii ahayn military ama police ama asluub ama qaybaha kale ciidamada loo qaybiyaba waxay leeyihiin xeerar u gaara oo ay kaga duwan yihiin shaqaalaha rayidka waxay leeyihin waxa loo yaqaano discipline oo xeer lagu maamulo waxayna ku shaqeeyaan awaamir ay qaataan amarka askarigu waa inuu qaataa si kastuu u qallafsan yahay haddii uu markaa qaadan waayana isagaa ku xilmaya markuu fuliyo amarka ayuu dacwoon karaa haddii uu amar qaldan yahay haddaba askartuna waxay kusii kala hormartaa way darajooyinka ku qaadataa oo horumar ku gaadhaa iyo sumcaday ku gaadhaa waxa weeyaan siday ugu dhegan nugusha ay awaamirta madaxdooda ay siiso nin askariya oo isagu ah ragga weliba askarta ugu aqoon badnaa ayaa wuxuu ahaa nin awaamirta aan sidooda u qaadan oo murma saraakiishana had iyo jeer ay murmaan darajo kastuu qaato inta aan talabaad aan la gaadhin ayaa laga qaadi jiray sababta looga qaadi jiray waxay ahayd amar madaxeed oo uu diiday ama shaqo loo diray oo fulin waayey dood uu ka dooday arrin loo diriyay ciidamada guud ahaan arrimahaasoo dhan baa ku keeni jirtay amar diido iyo nin markaa had iyo jeer darajadiisa ka naaqusto ninkii ayaa haddaba maalin maalmaha ka mida isagoo dhugdhugley waa moota isagoo wata oo shaqadii ka soo dhawaxay shil galay madaxa dhaawac weyne ka gaadhay waa sheeke dadna waxaa la geeyay dhakhtarka dhakhtarkii qalliinka ayaa shaqadiisi qabsaday maskaxdii buu soo saaray oo uu tallaagada geliyey takhaatiirta raallaha inaga ahaadeen sheekadeenna halkaa ka aroorisa wuxuu ku qoray waraaq bu markaa kutusa kaga saaray magacii askariga oo saabsan ahaa iyo darajadiisii ciidamadu ka tirsanaa lafihii buu ka guray madaxii waanu daweeyey wuxuu ilaabay dhakhtarkii inuu ku celiyo maskaxdii wuu bogsaday askarigii dadna uu ka baxay dhakhtarkii muddad kadib dhowr sannood kadib ayaa tallaagadii isaga oo baaraya dhakhtarkii wuxuu ka helay maskaxdii askariga waa sheeke wuu nahay markaa dhakhtarkii telefoon buu u diray askariga xeradiisi wuxuu waxaan u baahnay askariga magaca iyo magacaale xeradan ka tirsan ninkii telefoonka qabtaa ili ha qaldarin taliyaha dhe taliyaha markaasu waxaan doonayaa askarigay saajinkay caynka ahaa ee beriga caynkaa shilka galay aan maskaxda ka qalay markaasu yihi waa korneylka xerada xukumada isagaa noo taliya marka bismillahi rahmaan rahiim waa bal ii gudbi dhaqsi ugu gudbiyey telefoonkiibu ugu dhiibi markaasuu isu hebel hebel ma jeedaa waa iga raalli ah waxaan lahay ninkii dhakhtarka ahaa beriga ku qalay maskaxdaadii baan hayaa walaa dhaqsiyey soo gaadh meel baan ka dhacay aan kuu geliya maskaxdaadii mas-uul uma baahnida waaban ka raystay buu yihi askarigii baa yidhi mas-uul maxaa dhacay markaasuu waa bahashii awel muranka aan kula nuu jiray madaxda igu kalifi jirtay iyo darashada layga qaado markaan askarnimada ka baxaan soo doonanaya yahay buu mas-uul hadda maxaad ku fikiraysaa taliyahaygu taliyahayga maskaxda taliyahaygan ku fikiraya uma baahnay bu hadda xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maada iyo sheekada sheekada inoo dhaxa haylaabina ballanteenna madasha aynu ku kulmaynaa waa somali news t v taladeedana qaata markaa qaad ka soo hidigtaan hadalhaynta qabyaalada iyo siyaasadda naxligeeda idinkuo caradi balsena qalladiina ku hoyataan ha kula dhicina camalka caruurtiina iyo dumarkiina soo qaada konta sheekiya sheeko buugga sheekooyinkani ku qoriya laba ka mid oon akhrista idinkoo faraxsan seexda taana u dabiida sheekadeenna labada daqaaqina ee iyo maanta idin hayaa halkudhigeeda iyona waxaa liyaa laba kala daran
waa kala daran. Nin reer miyi ayaa magaalada yimi Hargeysa, wuxuu watay 2 ahmima, markiiba qiimo wanaagsan baa laga siistay. Sidii si ordayay rubuc jaad uu cuni jiray, wuxuu soo qaatay rubuc iyo fallar, isagoo la ordaya ayuu la fadhiistay meel jaadka lagu cuno. Inan qura joogta markaa waa gelinkii horeba, inantii shaaha karinayso markiiba hadal la laacay. Markuu laba qor cunay oo marqaamay qorigii saddexaad markuu marayana waxa uu uga sheekeyay reerkoodii oo dhan inantani shaahayd ay karsanaysa oo dadka ka iibsanaysa ay hadalkiiba ka guruweyday isagoo caabursan ayaa waxa u yimi nin kaloo isna ay ku soo raagtay foofka caqaarto oo reer magaala oo casar kadib soo fadhiistay meeshii dabadaba intaanu dhigin buu ku soo durkay in waa nin marqaansanay oo yidhi inaan hebel hebel baanahay nin reer hebel aanahay meel hebel ayaan ka imi laba neef oo adhiyaan magaalada la imi qiimo wanaagsan bay ii baxeen adiguna qola maatay mase waa magaala meesha reer laysuguma waraystuu ka yidhiye hebel hebel baa liyaa xaafadan golsanaan degane xaafadaa laisweydiiyaa ilbaxo waxaan ka baxa weyn markaasuu haddaba inaad qaadkiiba dee marqaansanaay waxa la sheekaystay waayaan ku warame bugii dhuwita anagoo meel hebliyaal naalla meel heblaayo anagoo naalla oo gu wanaagsanayta roobku isqabsado daay ayaa hal jeclaayo heblaayo la odhan jiray goorfiida geeliyo markaa reerka dushiisa fadhiya ayaa libax meelu ka yimooye duulaya hashii ku fadhiista intaan soo ordaynaaba qoorta jabiyey hashii baa dhimatay hamiinka ka futsinay hashiio qalanayo laakiin muraada dilaac baa seexan waay subaxii baan qaatay waxaan qaatay buu yidhi tuuri saddex geesa oo soofa raadkii libaxan qaab si aan u daba socday baan tegay geed weyn uu libaxa ku jiro halkii kabinka ayaan jilba joogsaday libaxi waan arkaa buli u hurdaa dhagax baan ku tuuray libaaxii ayaa toosway arkay gu-aygii baan gacantaa bidix ku duubtay gu-ay gacantana waxaan ku qabtay tooreydii dhagax kalaan ku tuuray libaaxi markuu soo booday ayaan afka gacanta u geliyay markaasuu miyaan u goosan markaasuu waan ka gaado markiiba calooshii ayaan ka soo riday sidii baan ku dilay ninkii baa waa macquul ninkii reer magaalka waa macquul hadaanu gacanta kaa goosan baa wanaagsantay annaa waan kuu sheekeynayaa buri 4-6 xabadi keentaydii baan ahaa adan ka timi markaa baddan liha badda cas ayaan marka waxaan la soconay buri dayuurad la odhanjiray aidan airways markaanu marayna berberiya cadan dhexdeeda ayay dayuuradda gashay daruur adag ayay gashay way dhaqaaqi wey markaa bilotki baa soo baxay oo aniga idin kale xooga ayuu min fadlakum waxaan idinka baryaynaa intaad degtaan dayuuradda baalasha qabta oo riixa waanahalina kale inaga dumarkii yar waxay saaraabaa nagu wada qayliya walaalayaal riyaaha walaalayaal waan degnay buu ihi dadna labada baal baanu qabanay isna leewar kuu qabtay gig way fuqbay ful baase halkii dayuuradda duusay kii reer migahaba oo idinna baase uli tii ka dambeysay ayaan soo raacnay laba kala daran xikaayadka qisooyinka murtida iyo maada iyo sheekada inoo dhexa konton sheeko iyo sheeko madasha aad ka heli kartaa ee aad ka daawan kartaa ee aad ka dhagaysan kartaa ee aad kala socon kartaa waa Somali News TV ha ilaabina ballanteenna xusuusnaada kulankeena.